yiri anigoon maqlaynin gibson lifti bay qaadatay oo si wanaagsan waa qaatay. Adna waxaa ku xusuusinayaa qofkii halka soo istaagay aragtideeda lahayd ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa inaad aniga la-aanta aanad guddigaasi u aasaasmayn. Waa ku xusuusinayaa qofkii xaaladuhu taagnayd indhaheeda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaana in aniga ahay. Intaa markaa kaga imaado waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo walaalkay baa horey kelmad uu yiri oo daba socda xaaladda xabsiga ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan si dhiibliya oo maydaan sheegin, laakiin si guud inuu meeshaasi ay ciriiri tahaad sheegteen. Meeshaas horena waa naga sheegay hadalkaygiinaan kusii rafto ma rabo, waa ii rikoor garaysan yahay. Dhibaatada meeshaa ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo saddex sano wuxuu raad $100 moodul buu soo xaday, saddex sano wuxuu xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaari oo isaga xiran oo ciriirigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xiran wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moodul ayaa wada xiran. Meeshaas waxaa ku xiran oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oo aan indhaha halkaas ka arkaya ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday oo aan intaan iska wareysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag eh in baarlamaankeena maadaama gabadhaas ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karayo laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabeetana gabadhaasi lasoo daayo. Gabadhaas macaan bay ku qaaday, dhiigkar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiina ah oo lagu haysto waxaan macno darro ah oo haddii lagu sheego aad la yaabayso. Sidoo kale CID-da xildhibaana waa hadle aniga wixii aan soo arkan kulli ka sheekeynaya, wixii kale kama sheekeynayo idinka iyo fiican oo guddi ahaana. Sidoo kale CID-da waxaa loo geeyaa qofka dambi baadis in la baadho kadibna maxkamadda loo gudbiyo. Meeshaas waxaa ka jiraana waxa weeye waaxeen caqabado badan baa ka taagan. Dhibaatada inagana haystaana waxa weeyaan qofka maamulka waqtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaad moodaa in qabaa'il loo weeraray. Qolaha hadda soo carari doonta CID-da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn kara ma wax laga ayaqsoonay. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan si siriyasa loo wada hadlin loo xisaabtamin waxa jira ee lasu dareyna aan laga warkeenin waxay nagu tahay waxaynu ka shaqeynayno dhan waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID-da caqabado badan waa ka jiraan, keliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baan usoo wareegsanay cidhiiriga. Usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahablas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahablas. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.